السلام ورحمة الله وبركاته كلنا هبون دا وضيال ملك استوشوكتان كنو سودو وادا عدد كميد برنامج كيني عافيماد كا بلشادا برنامج كا عافيماد كا او آنا كاقا هادلنو قيبها كلدوين اي حانونا دا او الدكتور رضو وحينوغا افيان يدو اسلام راهان تانا برنامج كو او حنبارسين يهي وعي قلين بلارن او هادبا وحي حانونا او اي داريمان دخاتيرتو هالكاني انوغا وعي قليان انوغا ندقان اسلام راهان ay inooga iftiimiyaan wax xanuunkaas iyo waxa uu yahay iyo sidii layskaga ilaalin lahaa hadaba cadadka barnaamijkeenani waxa inoogu marti ah dr maxamed usmaan xasan oo ah dr ku takhasusay xanuunada sambabada hadaba drku isaga oo takhasusyadaasi ballaaran ee xanuunada sambabka leh ayaa waxa habeenkani caawa ah aan barnaamijkeena ku soo qaadanayna in xanuun aan wali hore barnaamijkeena ugu soo qaadan inta u badanna bulshadu ayna wali maqal laga yaabaa se doktorka inoo macneyn doona xanuunkaasi inuu iska jiray laakiin ayna si gaar ah u maqal xanuunkaasi oo afka qalaad lagu yiraahdo BPCO ama in ingiriisiguna yiraahdeen COPD doktor kayno macneyn doona xanuunkaasi maxaa u yahay iyada oo aan soo dhaweynayo ugu horeyn doktorka doktor maxamed usmaan su'aashayda u horeysa oo ku leey xanuunka markaan de magaciisa sheegney maxaa u yahay ee la isweydiinaya muxuu yahay doktor xanuunkaasi bismillaahir rahmaanir rahiim hadaan santa walaal hibaan saad nuu soo cazunteen studio-ga alo waruna xanuunkan hore uma nu hadal idaacada waa xanuun laakiin jadiida maaha waa xanuun iska jira ilaa bir hore magaciisuna waa runo marka la eego waa la isweydiinayaa magacan wuxuu ka dhigan yahay oo magac lasoo gaabiyey waa BPCO afrasis marka la yidhaho waxay ka dhantahay bronko pneumopathy chronic obstructive ingiriiskuna waa chronic obstructive pulmonary disease marka waa af soomaali markii kelmadda la eegay in lagu tujubo ingiriiskii bay ku adkaatay soomaali farsiiska mata ku adag af soomaali markaa waxay noqotay sambabka xaniban ee muddo dheer soo jira marka waa kroniigi xanibada xagaas laga raacay muddo dheer soo jirana waa sambabka ilaa in badan xalan obstructive chronic taas laga raacay marka xanuunkan wuxuu yahay waa dhibaato sambabka gaadha sambabka shaqadiisu waa maxay shaqadiisu waa hawada oxygenka inuu qaato inuu soo saaro kaarboonka marka oxygenka sambabka uu qaatay dhiiggii buu raacayaa waa ka dhiiggii usii qaybinaya oo xubnihii kale jirka la gaarsiinaya dhiigga gaarsiinaya xubnihii kale jirkuna kaarboonkii soo tuurayeen waa ka dhiigga soo raacaya oxygenkii sambabka imanaya sambabkii markaa uu soo tuurayo marka shaqada weyn uu qabto sambabku waa taa weeyaan oxygenka qaado soo saarna kaarboonka waxaasi jirku ma dareemno markaan neefsanayno iyo markaan hawada soo tuurano labadana ma dareemno si caadiya ya u dhacdaa aan war aanu ka hayn marka waa sidaas aan u samaysannahay sambabkeennu saas u samaysan yahay waxay timaadaa xanuunkan marka dhibaatadu sambab ku yimaado waa marka aada hawadii qaadashadeeda iska dhib yartahay laakiin soo saaristii marka waxa xanibaya waa maxay hawadii baa ku dhex xanibmaysa sambabka dhexdiisa marka sambabka xaniban obstruction waxa kaas ka imanaysa oxygenkii ma soo wada baxayo marka qofkii si uu soo saaro oxygenkii quwad buu u baahan yahay inuu ziyaada inuu sameeyo matalan dabnihiisii buu isku qabanayaa saasuu neefsanayaa neftii waa ku adag soo bixistii marka inuu isagii iswada tirijiyo si uu usoo saaro neftii nafti inuu soo saaro marka waa matalan laastig oo kale weeyaan sababku laastiga markaan kala jiidno wuu kala durqayaa laakiin markaan sii deyno xaggiisii kusoo noqonayaa markii laastignimadii ay ka baaba'do weeyaan xanuunkaasi ayuu haddeed wuu kala jiidmayaa laakiin isku noqodkii uu isku soo noqonayay yaana jirayn marka hawadii uu soo saarayay ma jirayso waa inaa inagu isku soo qabano si uu aan usoo tuurno hawadii haddaan soo tuurin weyno maxaa dhacaya sambabkiibaa kolba sii bararaya
وسي برريا وسي برريا مركا وحي قيب كم يدو حنون كاسو لها جرتا سبب كبرري افقالات لو غرا اون فيزيم لو غرا او حنونك هادو تولي كو بيشوبانايا او حنونك اسو كو بيشوبانايا وا سدا دمبه او كو دمبين دونا مركا دمبه مادام و سي وينانيون سي وينانيون سي وينانيون سبب كبرري بو هاد النقنيا او اون فيزيما way tahay in hadaba doktor xanuunkaas maxaa lagu garan karaa way xanuunkaasi waxaa lagu garan karaa qofku muddo dheer wax soo dareemaya wax ku soo boodaya maaha waa xanuun qof horta soo dareemayo inuu qufac badan qufac badan qufac badan u yeesho sanado iyo qufacaya waxa la dhahaa saddex bilood oo isku dabixiga iyo laba saddex bilood isku dabixiga laba sanado isku dabixiga gudaheed ayuu saddex bilood ka qufacaya sanadkiiba laba sanado isku dabixiga iyo saddex bilood isku dabixigta sanadkiiba ka qufacaya ugu yaraan oo qandhuf u tufaya u tufaya dhici kartaa sanadka dhan binuu wada qufaco ama labada sanood binuu wada qufaco laakiin ugu yaraan inta laga doonayo si xanuun ka leh waa bilowgiisi waa saddexda bilood inuu qufaco taas waa heerka intuuna gaarin naqas ku dhag intuu neeyman marka dambe waxa imanaya qofkii naqaskiiba ku dhagaya oo kolba in yar soo biiraya naqaskii wuxuu ku dhagayaa horta qofkii markuu cagta dadajinayo yuu dareemayaa naqaskii inuu ku dhagayo bacdeen wuxuu dareemayaa qofku naqaskii inuu ku dhagayo markuu meel fuulayo meelo kale uu fuulayo bacdeen wuxuu dareemayaa qofkii inuu naqas ku dhagayo markuu si caadiya u socdo qofkii qof da'diisu matala la socdaa qofkii markay isag socdaan iyuu isagii fafadhiisanaya uu joojoogsanaya oo cagtiisii baa kaxood ka dambeynaysa qofkii kale ee da'diisoo kale haya isagoo aan xanuunka lahayn uu gaabinaya marka waxyaalahaas aa lagu gartaa qufaca fara badan qandhuftaa fara badan la tufayo iyo naqaskiiyo kolba kusoo dhagaya kolba kusoo dhagaya kusoo dhagaya marka calaamadihiisa kolley waxyaabihii lagu garanayay aada noo tilmaantay waa isla calaamadihii uun laakiin docteur sidaad noo macnaysay waxay isku dhowaanayaan dhaxantii haddii raadiyoga dhaxanta lagu mariyo qofka xanuunka ma laga arki karaa way xanuunada sambabka ku dhaco dhan waarana waa la wada qufaca badankooga waxay aada isku sii dhow yihiin xanuunkan xanuunka heeqda la dhahaan badan neefta u yaqaanaan waa aasmiga weeyaan iyo isku dhow yihiin waxa weyn ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan xanuunka aasmigu waa xanuun qofku muddo haya muddo kalena oo caafimaad qabo xanuunkan kale sababka xaniban waa naqasku wuu hayaa weligiina saas wuu haynayaa caafimaad sida ka naqaska asmatigee uu mar wada caadi ayu wada aga ka naqas kale kan heeqda le uu nadiif wada yahay saasoo kale ma noqonaya marnaba in baa ku hadhisa kulleyba naqaskaasi weligiiba uu yeelanaya marka waa xanuun joogto oo naqaskiisuna uu joogto uu yahay mid kalena aada ugu kala duwan yihiinoo wixii keenay xanuunka heeqda waxaa keenay badanka waa wax genetiga waa wax lakala dhaxlay weyaan xanuunka heeqda amba neefto amba allergy baa keentay boqolkiiba qoton siba dadka yaryar caruurtana badankuu ku dhacaa ilaa weynida lala gaadha xanuunka kalena waa weyni buu kugu imanayaa qof yar lagama arki karaya xanuunkan waa qof weyn afartan jir iyo wixii ka badan ayaa laga arkayaa waxa keenayaana waxa weeyaan sigaarka boqolkiiba sagaashan marka qof sigaar caba unbaa xanuunka badanka yeelanaya boqolkiiba sagaashan waxyaalo kaloo keenaana way jiraan oo waxaa kamid a pollutionga nadaafad darida amba dhulka shirkadaha badan ay jiraane hawadii marka ay sumaysanta oo kale ay fiicneen amba diwaala deegaanka amba hawoy amba dadka ku kariya dheriga dadka baadiyaha laga arkaa qoryaha ku karsada dheriga marka qiiqiyo kale sigaarkii unba la imanayaa meel marka dumarkay u badan tahay xagga baadiyaha qoryaha dadka ku karsade ee cuntada ilaa yaraantoodii matana caruurtii yareer ay qiiqaas u joogeen ilaa weynaantoodii ay markaa ay jireen ay joogeen iyagoo qiiqaas ku karinaya waxaa kale xanuunkan xiiqduna markuu qofka kusoo raago isaguna uu qofku weliba qof sigaar u caba yahay isaguna uu isku bedilaa xanuunkan kale naqaskee joogtade sambabka u xaniban yahay ayuu isku bedilaa waxaa kale laga arkaa dadka maad aragtay iyaguna yaraantoodii dad waalidkoogii ay sigaarka soo cabayeen isagu muu cabin laakiin waalidkoogii baa soo cabayey intuu caloosha ku jiray baa la cabayey markuu soo dhashay baa lagaaga cabayey isagu weligiin haddana muu cabin marka waa tabagisba passiifkii isagu muu cabin muuba taabanba sigaar laakiin ilaa calooshii hooyadii ku jiray ilaa markuu dhashay weligiiba sidaan buu
ambiyanska qiiq sigaarka uu ku noolaa deegaankiis way tahay in hadaba doktor in siyaabaha xanuunkaasi loo baari karo oo kulli in xanuun walba si loo baaro ayaa u leeyahay ayaan qadar ku qabanaynaa isha daawadayaal iyada oo xilligii aan doktorka biroogisa aan ku booqanay oo halkaasii nagu tusay sida xanuunkaas oo bukaanka uga baaro in wuxuuna nooga macneeyay ama macna nooga bixiyay xilliga doktorku in qalabka uu ku baaro waxaan u yiri sidatan waxa lagu baara qalabkan baa lagu baara qalabkan waxa la dhahaa spirometry baa la dhahaa alo waxa weeyaan waa alaab fudud weeyaan si meeshii la doono loo geysan karo si baaritaankii loo fudeeyo degdeg looga dhigo weeyaan waxaa loo sameeyey awal waxaa jiri jirtay makiinad weyn oo la dhex galo la qaadi karin oo maqsinkii aan meelna looga qaadi karin sida kaabiladii telefoniga oo kale ayaa u ekeed marka waxaa la sameynayaa qofka quwadda sambabkiisa weeyaan waxa loo baahan yahay in la eego marka qofka quwadda sambabkiisi waa kan xanuunkan uu yahay xanuun qofkii sambabkiisa uu soo saari karin wixii ku jiray marka waxaa la baarbaarayaa xanibaadii sambabkii xanibaaddu may jirtaa mise ma jirto obstructiongii marka ilaa inteebay obstructiong la jirtaa baa la eegayaa marka xanuunka asmiga ha noqoto amba hiiqda amba xanuunkan bepesiyoga amba sambabka xaniban ha noqoto labadaasiba mashi alaabta ma lagu baaraa alaabta markaa qofkii wuu afuufaya xoog uu afuuf baa la oranayaa xoog marka dambena uu soo nuug baa la oranayaa marka labada waqtiya xoog uu afuufayo xoogna uu soo nuugayo ayaan ka arkaynaa inuu quwaddii sambabkiisu ay soo wada baxayso amba inay in ay ku hadhaso hadday in ku hadho hadho waxay ka dhigan tahay sambabkiisiibay ayaa dhinac ka xaniban marka xanibaadaasi inteebay gaadhsiisan tahay boqolkiiba imisa xaniban marka waxaa lahaa boqolkiiba toddobaatan markay xaniban tahay xanuunkaasi waa xanuunkii sambabka xanibnaa weeyaan ay dawal ku buufiyaa kadib marka dawadaasina haddii ay xanibaadii ay furi weydo waa waxay ku kala duwan yahin xanuunka xiiqda iyo xanuunkan kale sababka xaniban haddii furi weydo waxay ka dhigan tahay waa xanuunkii sambabka xaniban weeyaan saasaa lagu kala saaraa bila waxaa ka soo baxaya logiciel baa si instaaleya logiciel baa si instaaleya oo mashiinkan logiciel baa kuxil muhiimadda waa logicielka weeyaan logicielkaasaa markaa na tusaya ilaa intuu sambabku xaniban yahay iminka qofkan oo kale sambabkiisu xagga wax quwaddiisu ilaa xagga ay soo gaari lahayd intaa yare hoose un bay tahay marka aada buu xaniban yahay qofkan sambabkiisu ilaa boqolkiiba soddon buu xaniban yahay qofkan sambabkiisu marka aada bay quwadda sambabkiisu ay u taalaa waa inuu soo gaari ahayd boqolkiiba siddeetan inuu ka sareeya sida qof caadi inuu leynkaasi xaggaa cawlaanka uu soo dhex maray ahayd markuu afuufo quwadda sambabkiisu in ilaa intaa gaadho weeyaan marka qof walba dadku isku wada mid maaha qofkii da-diisa ayaan eegnaa waxaan eegnaa dadka madow iyo dadka cadaanku isku maaha sambab maaha waxaa la dhahaa dadka cadaanku inta dusha ayay ka weyn yihiin baa la dhahaa ya marka quwadda sambabkooga yaa iyaga ka weyn baqabooqa dadka madow dumarkii raggu isku mid maaha caruurtiiyo dadka waaweyn isku mid maaha waxaasoo dhan ba ayaa ka wada eegnaa da-da qofka dhararka qofka inuu sigaar soo cabbi jiray iyo inuuna sigaar cabbin marka qof walba wuxuu leeyahay kategori kastaba dad kastaba norme bay leeyihiin in caadiyo ay dhex geli karayaan marka intii caadigii qofkan muu ka hooseeyaa ee dadka sidiisoo kale ay geli lahaayeen iyo in kale waa tahay waxa uu halkaasi doktorku inagu tusay qaabka uu qalabka ugu baaro haddaba baaritaanada doktor lagu sameeyo xanuunada sambabka waxaa jira baaritaanka kale radioga iyo nuucan imika aada noo macnaynaysay aad ku baadhaysay xanuunkani caawa aan ka hadlayno maxay ku kala duwan yihiin xanuunkaasi maqaabka imika aada u baadhaysay unbaa loo baaraa mise heer raadiyo lagu baari karana uuleeyahay waad mahadsan tahay walaal xanuunka horta intaan ka jawaabin su-aashaasi xanuunkan horta waa xanuun waxaan u qaadanay maanta arrinkaasi aan u dooranay inaan xanuunka ka hadalno waa xanuunada ugu fara badan ee adduunka jira waa marka la eego daraasaadki u dambeeyey oo mesta labakuniyo todobaiyo tobankii wuxuu xanuunkaasi uu saameeyey laba boqol iyo kontonka malyuun oo qof waxa uu dilay 3,77,000 si aad qiyaastaasi waxay tahay aad u garatid waxaan kuu sheegay matalan xanuunka dhaxantu xanuunka qaaxadu
sanadkii wuxuu taabtaa 9 milyan xaggan ka hadlana 250 milyan xanuunkan kale xanuunka qaaxadu waxa u dhinta sanadkii milyan iyo 500 wax gaaraya xaggii kan u dhimanayaan 3 milyan iyo 470 marka aad buu badan yahay aad buu badan yahay marka hadala xanuun aan maqalnay maaha ayaan oran karaa waan garanaa laakiin magaca aan ku maqalnay ma jirto saas marka saad daradid baan u qaadanay maanta xanuunka oo wax jira weeyaan oo waxa la dhimashada badankeeguna waxay taabataa wadanada dhaqaalahoogu uu kobcayo iyay taabataa marka 190 wadanadaas ayay taabataa marka sababtaas aan u qaadanayahay baaritaankuna waa baaritaan spirometriga aan arkaynay imika baaritaanka iyo waxa raadiyoguna uu soo gala baaritaanka xanuunkaasi markuu heerka uu gaaro qofku heerka sababka bararsan uu gaaro haddeed uu bararo sababku heerka markuu gaaro yuuna tusayaa raadiyogu sababkii iyo intii caadiga ka weyn oo bararay yuuna tusayaa laga markuu heerka gaaro iyo raadiyogii tusayaa xanuunkaasi oo kale uu noqon karayaa buulayn laakiin marnaba nooma sheegayo kuma filna siduu xanuunka u sheego ilow waxaan u baahanahay qiyaasta sababka inaan sameyno si aan u ogaano inuu xanuunka yahay la socodkiisiina sida qofka xanuunka qaaxada leh la socodkiisa qandhuuf baan ka qaadnaa raadiyo madii u marinaa kan la socodkiisa waxa weeye inaan uu 3 bilood ama 6 bilood mar uu afuufo mashiinkaasi si quwadda sababkiisu intay socoto aan ula socono scannerna waa la marin karayaa waa anaga oranay xanuunkan wuxuu taabtaa sababka ayuu sababkii lastignimadiibu ka baabiyaa marka xubnihii lastiga ka dhigay sababku yuu baabiyaa marka scannerka ayaa si fiican oo tusa inuu heerkan onfisemka la idhaaho uu gaadhsiiyey waxaa kale jirta waxaan oranay oxygenka dhiiga gelaya sababka gelaya ee dhiiga raacaya iyo kaarboonka soo baxaya ayuu xanuunkani ayuu kala bedelay oo dhibaato u keenaa marka oksijeenkaasina inuu dhibaato yeeshay yen kale dhiiga oksijeenka la qaada lagu kala gartaa isagana way tahay docteur telefoonka ayaan soo dhaweynaynaa iyada oo khadka uu daawaday inoogu jiro asalaamu calaykum calaykum salaam ha walaal soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya calaykum salaam ha walaal soo dhawaado magacaaga ku bilaabaya waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijkii caafimaadka waayahay caashay barnaamijka waad la socotaan filayaa su-aasha aad jeceshay inaad doktoorka weydiiso doktoorka waxaan weydiiyey waan ku maqlaynaa doktoorka waxaan weydiinayaa mar 2 sanood ka hor ha yaa balaasqumayo wax yar ku iibin jiray hay gershaal bajaari laaha hay naqaskii baa mashiinka waxay googoynayaan laxaamada ayaa gali jiray hay dahameen anoo meheradaydii jooga iyuu naqaskiigu dhegay waa ma tagay markuu naqaskiigu dhegaa ma tagay hay waxaan u tegay doktoorka ibraahim ee bafor jooga waayahay wallaahi wuxuu iga yidhi sigaarka maad cabtaa hay ma yalan ka yidhi sigaar ma cabo hay wadnahaaga hadhad bay saarana maxay ka dhigan tahay hay waxaan ka yidhi meesha agteeda laxaamad wax lagu sameeya waaka waa sidaa naqaskuna uu igu tag markuu igu dhego waa ma tagaa uuno waayahay marka kani yaroo yar yaro qoro faxayo carka markaa ku rita kugu faxaya waayahay xaggii baan ku bogsaday hay waayahay iminka 2 sanood kartib maanta waxaan qabaa duriyeer baa igu dhaco naqaska igu xidhmaya way tahay marka naqas respiration aan sameynayana xoog baan soo tuuraa way tahay way tahay xanuunkaasi aan caawa ka hadlayna talo ma yahay abaad leedahay doktoorka waa sababka ha sababku iga yiro waa sababka maadaama hadhad layga yiro de sababku haystaa gaxana maaha way tahay walaalkay iga soo sheega wax waayahay waxuu kaaga sheegay ee uu kaaga jawaabay doktoorka caashay aada baad u mahadsan tahay insha allah waxaan rajaynayaa inaad jawaabta dhegaysato doktoorkuna uu kuu sharxi doonaa doktoor waxay tiri meel laxaamid leh yaan inta u badan meherad aan ku sameysanayo ag fadhiyey muddo kadibna waxa aan dareemay siday noo sharxaysay qufacaas iyadoo sheegtay sidoo kalena naqasku inuu ku dhegayo laxaamadu qaybmay ka taala odhan karaa may laxaamadu ma soo gelayso waxyaalaha xanuunkan keeni karaya may xanuuno kale keeni karasaa koley qiiqaasa qofkii dhibaya waa inaad muddo dheerna sidaan sheegnay maxaa qofka sigaarka cabaya waa inuu muddo dheer qofkii dhibaatadan ay haysato si uu xanuunkan u yimaado xanuunkana waxa weeyaan xanuun qofka in badan
horta soo jiidanaya wax ku soo booday maahaanu saanu fahmay su-aashaada walaal waxay ahayd uu igu soo booday oo markii baan tegay dhakhtarka oo sababkaaga waxleba laga yiri baa tiri bay ahayd marka wax soo booday maaha xanuunka soo booda waxa weeyaan waa bronshit eguiga taleedhaaho taasaa soo booda marka waa taasay ahayd adiga ee maaha bronshit croniga kanaan ka hadlayna maanaqaskan dambe iminka ku qabanaya xanuunkan waa xanuun marku mar hadduu ku qabto muddo dheer ku haynaya oo aan kaa baxaynba waad yar roraanaysaa waad roraanaysaa haddala dib buu kuu qabanayaa ma noqon karaya xanuunkan sambabka xanibana ee waqti kasta saa u xanibanaanayo marka muddada aan yaroonaanay sida xanuunkaasa bronshid ee guigaasay noqon karasaa baadhitaan kalena insha allah nagu iman doontaa dhakhtarka si aan kusii baano aan kusii sheegno waxa kale is jiri karaya walaal ee xanuunkan maa waxbaa ka warwelin way tahay kolley waxaan filayaa inay caasha ka bogatay wixii kale ay dareemaysana dee kolley dhakhaatiirta la xiriiri oo baaritaana loo sameyn doctor sidaa soo sheegtay qiiqo idil ayaa laga qaadaa gaar ahaana sigaarka ayay dadku ka qaadaan intaanan u gudagelin sigaarka iyo qaybihiisa da-dee ayuu asiibi karaa oo uu ku dhici karaa xanuunkani way xanuunkan waxa weeyaan xanuun sidai markii aan sheegayay aan ka hadlay mal sida waxay ku kala duwan yihiin xanuunkan xiiqda waa xanuun dadka waaweyn ku dhaca weeyaan xanuunkan bpcogu dadka waaweyn afartan jir iyo wixii ka dambeeya waxaa loo baahan yahay qofku inuu muddo dheer uu soo cabo sigaarka amba muddo dheer meel qiiq uu joogo amba muddo dheer uu sambabkiisa kusoo yeesho xanuuno kusoo nonoqonayo kale infection kusoo nonoqonay yaraantii uu ka qaaday oo kale amba sigaarkii lagu soo agcabay qiiqii intaa ula joogay intaa ag joogay marka muddadaa dheer kadib waa afartan sannadood kadib unbuu qofkii xanuunkaasi kusoo baxaya xanuunkaasi ma kusoo baxana qofka waxyaalihii lagu garanay aan sheegnay yuu soo dareemayaa kolban yar markay bilowga tahay horta waa qufacii iyo qandhuftii uu tufayey marka dambena waa hinfaarkii iyo naqaskii ku dhegay ayuu dareemaya marka waa dadka waaweyn afartan ilaa konton jir iyo ka bilaamasa xanuunkaasi dadka le waa tahay doctor waxaad carabka ku dhufatay in xanuunkaasi uu aabo u yahay sigaarka sigaarkana waxaan ogsoonnahay in maanta ama waqtigan aan joogno intaanan su-aashayda aanan u gudagelin fursadahan siiyo daawadaha nagala soo qayb galay assalaamu calaykum ha un axmed baa lala kartiisa baan ka soo hadlaya waa yahay axmed oo barnaamijka waa la socotay ha marka barnaamijkii nan baan daawanay gowde waa yahay sidaasoo kale ana dhibaatada uu dagteer ku sheegayay oo fisaanka ku tilmaamay oo kale waan xiiqayaa ma socon karo salaad ma kori karayo marka waxaan jiraa doctorka ka heli karaa way tahay waa imise jir baa tahay buu ku yihi doctorka waxaan ahay 60 waa tahay da-daada noogu celi 60 way tahay waad weydiin kartaa sigaarka madcabi jirtay axmed oo mise madcabtaa wali waayahay marka waxa weeyaan waxyaalihii aan tilmaamanay oo dhan baad ka dareentay markaasi ilaa kori karo halkan ilaa iyo adun van meter ma socon karo waa xiiqayaa naqaska igu dhegaya kokol kilimaadeerka markaan galo waan etufeenaya waayahay marka kaadi degdeg ay qabanaysaa wax xanuun oo kalena ma lihid oo wadna xanuun iyo waxaad ma lihid garanlaaaaneerka lagu sheegay markaas markaaslagu sheegay ma garanayo dawayar afka qaar lagu buufisto yuu qoray doctorku waayahay waxba sidii unbana waayahay waxaan jeclahay kolley inuu su-aasha jawaabtiisa ka bogan doono doctor waayahay axmed kiiso waa run tahay oo sida aad igu tilmaamaysid xanuunkaasi way noqon karaysaa adigoo sigaari badan soo cabayay oo iminkana dareemaya naqaskii inuu ku qabanayo oo yaraan hore aad u lahayn oo xanuun kalena aad isku ogeyn inay xanuunkaa tahay bay u badan tahay marka laakiin waxaad u baahantahay in degreeg u gaadhsiisan yahay xanuunkaagu la eego darajada uu gaadhsiisan yahay inaan dawadiisuna way kala sareeyaan si loo garto markaasi afar darajuu leeyahay marka amba a amba b amba c amba d buu kala leeyahay marka degreegey baad gaadhsiisan si loo eego waa inaa lagu sameeyo quwaddii sambabkee aan sheeganay iminka marka hadduu alla idhaaho
دكتور كي يقدر صو حريري دونتا سي أن بارتان كاسو لغو سي دمسترو أو وحي أن دوود لغو كورلين كراي وادي غيري من دريمة باتري دوود اللي سيي ما كمان دريمة سبدل أنا سواش لغو هريسي أن كويدين لا وحي هاد سيجار كورت ما جوجيسي بس كسان لغو حل دونا دوود لغو هريسي هورت وحويان إن سيجار كي أجوجيسي حنون كان وحويان و غاري جر ku socdaa jar ku socdaa kala weeyaan jarkii midtana wuxuu noo jiraa 100 meter bi noo jiraa jarkii gaarigiina wuxuu ku socdaa 100 km buu ku socdaa marka gaarigaasi waxa la doonayaa inaad jarkaasi sida ugu dambeysa uu gaaro uu gaari kure jarkaasi laakiin sida ugu dambeysa inuu jarkaasi uu gaaro la doonayaa marka gaarigi qofkii wadaysa uu jarka ugu dhic bareeg u qabanaya marka bareegeen wuxuu noqonayaa sigaarka la joojiyo gaariga dib uma noqonayo oo sababkaagu xagga uu gaari dib uga noqon maayo laakiin ujeedada la doonayo waxa weeyaan inaad dhibaatadii joogsato aad loo yareeyo inaad laga dhigo 100 km si uu marka ugu dambeysa uu xagga gaaro waa taa doktor telefoon kale ayaa ina soo galay alo salaam aleykum aleykum salaam waa tahay walaal la soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya barnaamijkii caafimaadka si toos ah ugu jirtaa haa walaal waxaan doonayaa weydiiyo doktorka waa tahay xiiq baan leeyahay oo isku gahay marka xiiqdaas sidoo kale igu qaaday qoliga ma kacdo imika ahaan ayaa waxaan dareemayaa in laabtidu aad u qoyan tahay marka xiiqdu aad bay haysaa marka waxaan isticmaalay kinino antibiyootik aan isticmaalay way igu sii kiciyeen un baaska laabtida arkaa filimin gigto xomingin waa haddana duuf bay iga soo daysay markamarkana habeenkii seexanay ama nafteeda u baqdaaba marka waxaan doonayaa inuu weydiiyo doktorka ma antibiyootigan ma joojiyaa ma sii wadaa bahashii waxaa inhalerkii bahasha laisku buufiyaan isticmaalaa taasumaan isticmaalaa maxaan dee bal talaa weli dhakhtar maa tagtay walaal waa tago waan leeyahy xiiqda waan isku ogahay way tahay antibiyootiga markaa doktor baa kuu qoray ahayd haa inhalerka kuibaad qaadataa vantolin vantolin baad qaataa bis haa vantolin ma qaataa waayahay ay way tahay aad baad u mahadsan tahay walaal doktorku uu kuu jawaabi insha allah way tahay doktor inkastoo ka hadleyno xanuunkani cusub xiiq buu sheegtay way xiiqdu waxa weeyaan waa xanuun sidaan sheegayba ay isku dhow yihiin xanuunkan sababka xaniibeen aada isugu dhow yihiin waa marka uu qofku ku raagana xiiqdu ay ku raagto xanuunka kale isku bedeli karaysa markay aada ugu raagta in badan oo waxaa baaba-ay isagana wuu xalinbayaa sababkiisii marka xiiqda dawadan aad u qaadatid vantolinku way fiican tahay waa tii ugu xoosaysay la qaadan lahaa weeyaan waa inaad wadid laakiin marka aad xanuunkaagu haddeed joogto uu noqday waasan imikaad ii sheegay sidoo kale waxay ku tarasaa ma jirto baska vantolinka waxaa lagu talagalay kriiskaa lagu talagalay adiguna waxaad u baahan tahay dawo joogta inaad qaadatid marka kortikoyidkii inaaleyga dawooyinkii la oranayay yaa loo baahan inaad qaadatay doctor telefoon kale inasoo galay alo asalaamu calaykum waxaad iga tiri antibiyotiga aad iga tiri antibiyotigu waxay ku tarasaa ma jirto antibiyotigaas waxay ku taraso ay heeq ahaan ay kaaga daweynaysaa ma jirto marka aad infection aad yeelatid un baad antibiyotig la qaataa laakiin walaa qufacbay kaa joojin walaa naqaskay ayay kuu furi doontaa farana kuma tarayso antibiyotigaas ka jooji vantolinkaasi yaad u baahan tahay dawo kale ina lagu daro oo tii muhiimkiya oo waxaa la ydhahaa dadka heeqda leh aan dawadaasi aan qaadan iyagaa dhibaatada xanuunka aada u dareema marka dawada kalead u baahan tahay waa kortikoyidkii inaaleega waa dawadii muhiimka ahayd xanuunka daweyn lahayd inaad qaadatid ba taasood baahan tahay marka aadna dhakhtarkayga la soo xiriiri doontaa walaal si kow lagugu macneeyo dawooyinka loo qaataba lagaaga eego basko inaalerka anagu waxaan daranay dadku inay si fiican u isticmaalin ay isticmaalku way ku adag tahay taana waa lagaa eegi dawooyin kale oo traitement de fond tii muhiimkii ee bararka sambabka baabiinaysay basko heeqdaasi barar baaba aysay leedahay barar joogtaa maaha markaa tii baabiinaysay muhiimkaad u baahan tahay walaalka way tahay doctor telefoon kale ayaana soo galay alo asalaamu calaykum alo calaykum asalaam waraxmatullah haa walaal soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya calaykum asalaam waraxmatullah waaye walaal soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya waana barnaamijkii caafimaadka toos ugu jirta kawsar cabdi baa la yidhaha mahadoo waan ku salaamayaa adiyo maxamed cismaan ba waayahay waan kaa qaadnay anaguna su-aashaad jeceshahay inaad doktorka weydiiso haa mahaday waxaan weydiinayaa xanuunka xiiqda oo ka sheekeynaya caawa waayahay
إن حيقدا كما هلا يوا حنون وحو كهلا يا حنون كلا أيو كهلا يا أنا بلك حيقدا أيا إني وبك كده روم بك ورثنا يا وارد ويتهاي ويتهاي إن إن شاء الله وكذا جوابي مركم حاجة عشا هنا ده كوي ديسو وحاجة على هاي محمد عثمانينا ودي حنون كحيقدا أيا والله هذا فرحنا وهايا قبوا يرمكوا ما دعا وكلا بخفيا ما تاجن هاي ده مركها وبرو تجني مر دوي ونسيء لكن وإحنا جك حين يومها وحويانه وح أن وكان استعماله نجاك أيام بن غصان نقضي وحن رجينا يا نور تري وإحنا جك حين يعني يعني دو إن حنون كاسي إن باب إسا إن أدو يسميني تري هذا وينيسا ويتهاي إن أدب ما تنتهي دكتور كو كذا ما تنتهي ولال حنون كا هيق دوارونه وحنون برنامج كلام مالين كلو سمين دونا كلي وحنون آدو فربضان ويان أو يران قف كوكو صوب لاوا وحنون لالان ولادو ويان أنا وحن حلي كستيرا حنون دا لالان ولادو وحو كغر روي هاي حنون كاني وقتي وحا جرتا دوودا لجوجين كرايو أو نلاش هذا أردم بحنون جوكتا على هذا نلاش هذا نبدأ دوا قادم كم بدينا حنون كان هيقدو واحد مدة قادم مدة هذا صيف حنون قادتيد سبب كي بس إنتي سي عادي كوسان نقول مركو حقي سي عادي كوسان نقول مدة بدن بدك مارم كرسا دت بدك مارما سنة دك مارما سيف دتك وحي أوكي نيا لهلا مثلا دتك وحي أوكي أنا بدن كا جس كير فرش فرش كوجرة وحويان يارو أكغيان لراه سيجدة أقل كانوا ولا لراه في قالات حويان كاسبة وكينية كجرتين وحاسو كينيو إسكن نظامية إسك هجاجية كاسو كله مر مركو ده سخ على ده ولا كل ما مويانه إنه هو هو يمو مايو يا ده كرسا مركا قف كي جرت وحي أم بلقى هلا وحي وكينية دوين كقادة ضد كقارك دو الله هلا مركو حنوك بلوي هاي بدن كله هلا دوين كقادة وحويان دوين كقف كنقص هيغدي شاكي من سال ألرجي دي سنسيبيليزاسيون حلالا لو سمينيه مركا لكن وحنون جوكتا ولال دووين كيسون ودووين سفي عن لو قرن ايو وقوة عفق لغو بوفيو بدنكا كنين نديو دووين كالاسكي الالية ويتهاي دكتير تلفون كالي ويتهاي ان خذكا نوك لغاية تلفون باسوغ لاي هايد ان واحد افكا كدو عربكا كدو فتي دكتير ان افر نوع ولي يهاي ان حنون كاني ان صنبوبكا حنيبان سيدي ان دقيستا ان أدو معنيني سي ان داوديين الله سوحد لي ان أفرتاسين نوع عداد سيارة كوبان نوع كلا شرحضو وحويا حانوك استبق درجوين بكلية وسي كلا سرسرية مركا أفرتان نوع وحويا وكل بسيطو دباتي يسو قفكي أيو تابانسو مركا قفك دباتي دو وكان يرقو فعيا النقص كي حوقو قبانين إلا هيركو وقال يو قفكي ما بدقاق كرايا با أكسجين بو بهاي أكسجين كيسي عادي جيبا كوفي لين إلا عاوية وهيركو دنبايا إلا عاوية أكسجين وحدو أكسجين كاسي حلي كستوكو حلنادو مالنتي صدح قيبوض ما قلوه قيبوض لابا قيبوض إنو أكسجين كي حلنادو وبهن ياي هالكا ودرجة دي قدن بيسي ويان مركا درجة دا قدن بيسي الحمد لله داد بادن بيه مجران لكن كل بسيطة دادكا إمكا عافمات وقفكا عمركو غصي داران ايو إمكا دادكا داد ووين بجرة ودكينا ودى أول يان جري جري سانا دادن بيه دون كوردن با دادي إمكا وويناتي مكا وحال عركا إمكا داد قير ايا هيركاسي يقو أكسجين حافظ دمك وده حيستا، أما بده اختار ده لحد دكوا حيستا، أو كونه يلا دور صنادل أكسجين كان قاطع، يوروب تروح أتقارك سبب ده حمبارتا، بوتي جو أكسجين كي أشقة ده كتجا، يجو سيتا أكسجين كوج ما هو درجوين كده بيه، وحاول حاله قاعد، ما هو ما كل بسيط وده بعطل وسي قف كي وسي سامينا سوالفك لا قيبيا. ويت هاي إن بلا قدر الدكتور وحن إيش أكو قبلنا إن أكسجين كاسي يو سيدا وقف قاضنا يو. أو دكتور كو معنى نجسي هل لقي برنامج كعف ما تكو وبقشة لو قلت لي إن دكتور كا دكتور شقيب أو دكتور كو أو كاول قالوا إن وحنا إنه معنى يي قلب كاسي أكسجين كا قف كو بهاي هاي مرهدي وحنون كني أصيبه. أفاريك أنا وحلا لا ماشين كنا وحلا لا إكستراكتور دكسجين بالرها يا مركا هودا أكسجين ككجرة هودا أكسجين كا حقنا الجوجنا بجرتا يو صوق هذا يا هودي وصفين يا أكسجين بكسر صار يا هودي واحد كسر مسنتها بقول كيف لباتن وبأكسجين كسر مسنتها مركا يسوقه بقول كيف سديت لكن كلا واحد كلا كسر مسن يكسفين يا أنتي أكسجين كيوم بكسر ده قادنا يا مركا أنتي أكسجين كيوم قف كسينا يا مركا قياس بالله ده هاي لتر لبا لتر صدح لتر أفر لتر إلى شن لتر بالله ده مركا كاني واقي كوران كسعودي ويا مرك معنى هي جو حوي أنت كوران خصعتها قفكم ماشوا دول هي كوران لا أوردن يلتقي كريا
waxay noqon karaysaa xaafadii bay noqon karaysaa amba dhaqtarka dhexdiisa amba markuu jiidanayo meel xag meel ilaa meel kale tegayo fish kaluun buu gashanayaa xaggii uu maqasi qaadanayaa marka marka la shido waa lagu qiyaasayaa ilaa intii la doonayo oxygenkan la gaarsiiyo bacdeenna qofkii waxaa loo xidhayaa xagganba hawadii kasoo baxaysaa hawadii xaggaasi kasoo baxaysaa marka sidaasoo kale yuu u xidhanayaa qofkii marka oxygenkii ay soo sifeynaysay xaggan ay kasoo saaraysay qofkii xariggan bay usoo raacaysaa waxay u sababkiisii bay gelaysaa marka marka xariggan kolbasii la doonayo waa la dheeraysan karayaa qofka hadduu doonayo in dheer oo ilaa kaniifka ku gaadho maqsinkiisa ilaa kaniifka ilaa wuxuu ka dhigan karayaa toban mitir buu ka dhigan karayaa si xaafadii sariirtiisa ilaa kaniifkiisa uu intaasoo dhan oxygen iska haysto marka xarigga kolba intii la doonaa laga dhigan karayaa qiyaasta amba ilaa inta sariirta marka waxay ugu yaraan qofkii wuxuu qaataa oxygenkan 16 saacadood iyo maalintii qaataa ugu yaraan kuwa ugu xunxun ilaa 16 saacadood bay qaataan 8 saacadood bay markaa ka maarmaan ay ka nastaan qasab maaha 8 saacadood inay isku daba xigaan 8 saacadood oo u kala dhaxayso oxygenka 2 saacadood buu qaatay saacad buu ka joogay iska nastay 2 saacadood buu qaatay saacad buu ka nastay saas oo kale marka ujeedadu waxa weeyaan maalinta marka 3 qaybood loo qaybiyo 2 qaybood waa inuu qaato qaybna waa inuu iska daayo oxygenkaasi marka taasoo kale weeyaan macnahay leedahay marka noocyaal kalena waan haynaa oxygenka qofkuwa oxygenka buuteeyada la dhaho buuteeyada oxygenka la dhaho noocanna waa noocii buuteeyadii oxygenka marka kuwan way kasii oxygen xagga concentration oxygenka barabara kuwii hore aan aragnay ee kooran ku socday kuwan baa kasii concentration marka iyagu oxygenkiiyo 100% weeyaan marka buuteeyadaasi mashiin baalkan baa lagu xidhaa marka iyadan ka qiyaasanaa inta aan siinano qofkii oxygenka marka xamiga 3 baa ku qoran hadduu in ka badan qofkii u baahnaado markaan gacanta ku eegno xaggan baan uga beeranaynaa amba xaggan baan uga soo naqusaynaa kolba intuu u baahan yahay manometerkii baa la dhaha markaa kale marka kolba intay tahay marka laga soo yaranaya qofkiina kolban yar baa lasoo yarayaa si looga wada gooyo oxygenka uga maarmi karo waa tahay waxa doktorku noo macneeyey xilligii aan ku booqanay dhakhtarkaasi uu ka howlgalo doktor Shakiib sida qofku oxygenka uu u qaadan karayo haddaba doktor qofku hadduu gaadho heer uuna ka maarmayn oxygenka bahashii aad noo macnaynaysay qalabka oxygenka ahayd portablekana ahayd ma iibsan karaa haa waxuu lagu iibiyo farmasiyada markaa dadku way helaan way iibsadaan waa wax jira weeyaan haddii ay u baahan yihiin farmasiyaga ma tegayaan laakiin waa inuu doktoru qoro waa duwo oo kale weeyaan iskama tegayo iskama waranayaga iibiya farmasiyagana inuu ka iibiyo maaha qofkiiyo waraaqadan sideen oxygenka waa sidii kiniinka qofka ma la qoro qoro intaasoo waqti cun laga dhaho oxygenkana qiyaas buu leeyahay amba liter amba 2 liter amba intii loo qoro marka waa inuu farmasiyaguna uu ka dhaho oxygenka doktorku intee buu kusoo qoray imisa saacadood qaado isticmaal buu ka yidhi sidee isticmaal buu ka yidhi way tahay iyo u macnaynaya qaabka loo isticmaalo anaga u macnayna waa inuu idinkii leeyahay farmasiyagu kasoo iibsanayaa una anaga doktorku qoray baa u macnaynaya marka markaanu qorna anagu anaga usi macnaynaa bilowga intuu markuu soo iibsado waxaa dhakhtarka dhexdiisaan kusii tusnaaba siduu isticmaalayo way tahay haddaba doktor xanuunkani oo sidaad soo macnaysay u dhowdhow xanuunada kale ee sambabada ku dhaca sida asmiga oo kale xiiqdii ay soo hadleen dadku wax kaa soo weydiiyeen oo kale maxay ku kala duwan yihiin baa la odhan karaa ama nakhaskaba horta waxyaalo badan oo aada isaga eegyihiin baa jirta waxay ku kala duwan yihiin xagga rajada xanuunka asmigu rajo fiican buu leeyahay rajo aada u fiican buu leeyahay rajada xanuunkan kale way ka yar xun tahay way tahay doktor telefoonka ayaan uga yar faaiidayn idan su-aasha jawaabteeda usoo noqonayno alo asalaamu calaykum waalaykum asalaam ha walaal soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya barnaamijkii caafimaadkana toos ugu jira sahal maxamuud baa la yihahdaa sahal ha barwaaqan kasoo hadlaya waayahay sahalow barnaamijka waad la socotay maxaad jeceshahay doktorka inaad ka weydiiso walaal doctor maxamed runta waan salaamaya walaal walaal waxaan doonayay inaan weydiiyo waxaa jirta hooyaday oo xanuunka uu sheegay onfizem ofet waxaa laga waxay nakaska awalsaa ugu dhaliyey daasilku maalin bay noqotay maxaa ku yihahdaa ay koomaa gashay marka waaimitee doctor maxamed cusmaan sambabadeedii yaa disoonka ule nacam de maxaa ku yihahdaa xirmay sambabadiiba ayaa halka ugu dambeysa ka xirmay yay yaraaday diibu waxaa doonaysa maxaa ku yihahdaa diku baalkii saareo
وتاي سهلو ميل هولي سي ان سي في عن كوغو مقلنا قد كاغا نغا غوغو اي ها ايمي كان وتاي كسع ها بركا وحان سني ملك خرافدي جي جي تركي جي وغيو حان اي بار بي وي حبدنا وحنا وي كوت وحبا كما شيغين عفمات أي حنون كساس كم عن الشيء على مدهي كأركان لكن راديو يدي يقلب كل مريي وكوش يدي إن صنب بدي يدو وحبق بين أي وش يدي عند خاطيرته مالا أولان كرا إن سيدي قلب كي هوري ومبا لغو عرك كرا يو قلب يدان كلا لغو بارا يو أما حنون كاسي هدانا لفلينين و لغو بارا يو حنون ندك لي صنب بدا إن ودومان كرا أمسي قلب كستو لغو بارا حنون كانو صابحي كرا مي horta qalabka ugu muhiimsan lagu baarayo baasha la afuufayo waya marka horta qofkii inta la baarin boo qof laga shikiyo weeyaan waxyaalaha inuu iman karo naqas baa ku dhigay oo qasmaan xanuun ka noqoto waxyaalaha badan naqas ku dhajinaya jira marka xanuun badan heeqdi ba kamida waxa kamida meelay qofka ay ku dhacdo dhaxanto ay ku dhacdo kale qaaxado ay ku dhacdo nabaro sababkiisa kaga tagto oo iyaguna uu keeno qofka naqas ku inuu ku dhigo ayaa dhacda marka baasha la afuufaya aad baan u caawinaysaayo waxay noo sheegaysaa maxanuunka bronchit chroniga obstructiveba mise waa heeq mise waxa weeyaan xanuunka kala sekelera ama waa fibrosis weeyaan wax ma aragtay sababku loo kala sheegaysaa analiiska ugu muhiimsan waa taa weeye radiogu wuxuu noo oranayaa aan amba qofka nabar buu leeyahay sababkii amba nabar ma laha waxa dhici karta xanuunkan BPCO-ga radiogu yaan nadiifa inuu qofku hadda la naqaskii u hayo sida asmigo kalaba dadka asmatic radiogo waa nadiif weeyaan marka radio lagama garto wala scanner lagama garto baaritaan hadii radio scanner oo kaliya la sameeyo qofkiina hortaadi naqaskii uu ku hayo marka radio scannerkii caadi bay noqonayaan laakiin waa in la sameeyo spirometriga si loo garto in ay xanuunka tahay in kale way tahay doktor waxa kalaan ku diin laa kulayn saa waqtiga ka wada gaareen hadaba xanuunkaasi talaal ma leeyahay lagaga hortago madama oo halista inta leegli ha xanuunkaas horta waa dawadiisa ugu muhiimsan waxa weeyaan ka hortaga ka hortaga ugu horeeyaan waxa weeyaan qiiqa sigaarka in laga foojignaado weeyaan qiiqa sigaarka in la iska ilaaliyo weeyaan ha noqdo kii aad cabaysay oo aad joojisid markaasi intaadna xanuunka heerkiisa aad gaarinba ama markaad ka dareentid waxyaabihi xanuunkaasi lagu garanay inaad iska joojisid bay bilowgiisa socotid waaniga sheegay waxa weeyaan waa gaari jar ku socda amba tareen jar ku socda oo jarkii inuu ka gaabiyo viteskiisa u baahan si uu hore ugu gaarin xaggaasi marka sigaarka la joojinayo waa taa ugu muhiimsan weeyaan mar haddii xanuunku yimaado iyada kulli gabagabadii aan ku siin qeyno waxaan uga faa'iideynay daawadaha u dambeeya khadka oo telefoonka noo soo galay alo salaamu calaykum alaykum salaam ha walaal soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya su'aashaadana waqtigii baadeedna keelay soo dadejinaya waal waxaan magacayga waxa la yidhaahaa ibraahim axmed baa la yidhahaa rekor toban ahay waa sakartir la yidhaaho koka laba su-aalood baan doktorka weydiinaya walaal waaya koka labada su-aalood waxa weye su-aasha ugu horeysa waayna kayga waayna yar alashdi naqas ku bilaabmay alashdi dsoo ah apre dawooyin baa khatarka balafor baan yaan geeyey wuxuu i qoray laba dawo dawadan baa lamahay markaa naqaskaa tir ibraahinow may wuxuu iga yidhi waa naqas yar buu iga yidhi waxaa laabta ka haya cortosil buu i qoray sank ram iyo wuxuu i qoray tan balqanka buu i qoray waan balqan baa ayaa laabtiisa ka buuxa buu iga yidhi kolka mar aliyo markuu qufacaba uu kusoo kaca waxaasiyo qufaca ma joojiyo ilaa cortosil aanu doono cortosil sank ram ilaa soo iibiyo oo siiyo
kooxu dhow rasho qaato ama in sameeyo qaato dibadeed ka baabaa kooxas waxa ma naqaska waa su'aashii koobad su'aashii labaad waxa weeyii waa naftayda aniga aan tayda waxa ay ugu dhacay doktorka ayaa fahmi baan u maleeyay ee xanuun leeyahay homeopathy muscular bay ugu dhacay kooxa dysfunction baa moqtay kooxa yurub tan tagay dhaqtarkii wuxuu yeegay naqaskayga kooxa marmar dhaqaskii qabta kooxa meesha ku leeyd tahay kooxa waa problem muscular uu yaan deero doktor ku faamiyay kooxa ina tabal aad iyo yar macneeyeen oo yar doonay walaal ma san tahay doktor way tahay aad baan ma san tahay ibraahinow inkastoo xanuunka caawan ka hadlayna oo doktorku nagu macneeyay sababka xaniban haddana doktorku kaaga jawaabi haduu la halmaalo ha waa naasanta ibraahim hono xanuunka aad isheega sid inaan kaaga horta hadan ku bilowno kortonsiilka uu qaadanayo 5 mg ku qaatan oo ku fiicnaanayo ilaa yaraantiisii ay hayso way dhici karaa xanuunka aasmiga inay noqoto marka laakiin waa in la baaro intaan lagu dhajin xanuun joogta ah marka in la baaro la cadeeyo in marka qofka aasmi baad leedahay leeyahay waa sidii laga leeyahay noloshaadu dhan baad xanuunka leedahay marka baaritaan buu baahan laakiin sidaan ugu tilmaamay sidoo kale way tahay mid baan kugula talin lahaa kortonsiilka aad u soo iibinaysid aad siinaysid kada waan hubaa doktor kuma oranayo kortonsiilka markasta uu saal loo qabto si ee adigiiba arkay mar inuu ku caafimaaday dib baad ugu celisay kortonsiilkaasina hadhow dhibaato badan bay u keeni karasaa marka waad siisay uu ku feenaaday marka dambe dawooyin kale la siin doonaa ee joogtada ka daa kortonsiilka muddo dheer marka la qaato dhibaatooyin bay keentaa taasi ka daa tii waxay noqotay xaggaagi walaal myopatiga ayaad leedahay marka myopatigaas waxa weeyaan muruqyadii jirka oo neefti kuwa sababkaba ha noqdo muskuladii respiratoarka iyo iyagaba neefti si fiican aan uga qayb gelin tuuristeedii marka waad dareemaysaa marmar runtii weyaan inaad naqasku adigaba ku qabto yaa dareemaysaa oo markaad lasoo ay xanuunku soo taaban karayo sababkoo kale markaad dawooyin baad qaadataa waaruna waad garanaysaa inuu xanuun joogta ayaa xanuunkii marka waxaad samayn karaysid waa si lagula socdo mooyaan dhakhtarkaaga faransiiska inaad xilli kasta aad ku noqotid si joogta amba maar waad tagto diagnostikii lagu soo siiyey dawooyinkii lagu soo siiyey haddeed ay kugu adkaatay inaad ku noqotid haddaad doonayso waan doo iman karasaa la socodka swiviga si aan kula sii socono si aan u eegno inuu xanuunku sambabkaaga uu gaadhay inuu muuqyadaadii ma inay sambabku ay iminka konseerne yihiin oo quwaddii aad samayn kara leedahay oo quwaddii touristi hawada adigaba ay kugu adag tahay uma xanuunkan BPCO-ga kale maaha waa adiga waxa weeyaan restriction wax la dhahay keenaysaa quwaddii sambabka ayaa si fiican adiga u shaqaynayn marka taasay ka imanaysaa walaal naqaska kugu dhagaya gabagabadii barnaamijkeena ayaan doktor soo gaarnay marka la isku soo wada duubo xanuunkan waxaad carabka ku dhufatay in laga qaado sigaarka iyo waxyaabaha qiiqa iyo qaybo kala duwan oo sigaarka u kala baxo oo qiiq leh markaas adoo fariinna u gudbinaya bulshada waxaanan caado u leenahay bulshadeenu ay ku badan tahay sigaarkaas cabitaankiisa oo meel kasta la iskaga cabo guriga dhexdiisa ha noqoto oo dadku isku kala eegin ha noqoto bas haddii laysla raaco goob kastaba lagu cabayo maxaad arintaasi aad ka odhan lahayd talo iyo fariinna aad inoogu soo gabagabayn lahayd barnaamijkeena waad mahadsantahay walaal xanuunkaasi waxa keenay ugu horeeya waa sigaarkaan horeen 90% sigaarkaasina noocyaal badan buu leeyahay ha noqdo kii la cabayey ha noqdo buurigii ha noqdo kii sanka laga qaadanayay ha noqdo amba shiishadiiba ha noqdo sigaarku si kasta uu noqdoba dhibaatuu leeyahay dhibaatooyinkaas uu keenayaa xanuuno fara badan buu keenaa laakiin xanuunka ugu badan ee maanta aan ka hadlanay waxaan u qaadanay waxaas ahayd waa xanuunka BPCO-ga bronchit chronic obstructive kaasi marka daweyntiisuna xanuunkaasi aad bay u adag tahay waxaa la oran karayaaba dawo xanuunkii dib qofkii ugu celinaysa sababkiisii dib sidii hore uga dhigaysaa ma jirto waa xanuun waa dawo xanuunkii ka gaabinaysa intii waa daweyn afka lagu buufiyo badanka ayaa la qaataa mayane waa heer waxaa la gaalaa dadka qaarkood inay sababka bedilaadba ay timaado transplantation pulmonary u baahnaadaanba marka waa dhibaatooyin fara badan oo marka dambe aan haddeed laga noqon karayn marka ka hordegaasi buu leeyahay sigaarkaas intaasoo dhibaato uu leeyahay anu dadka waxaan ka idhaahaa nin wuxuu iibinayay kule waxaan iibinayo uu ku diri doonaa war maxaa loo geynaya sigaarka saasaa ku qoran wuxuu ku yidhi sigaarkaasi waan ku diri doonaa buu ninkii kusoo qoray maanta dad waxay iminaysid marnaba kuma qorasid waan ku diri doonaa amba waxaygu waa demode weeyaan amba waxaygu waa wax laga hadaa dhar iminaysid waa dharkii hore ma oranaysid waa nouvel arrivage kii baad oranaysaa markaasi
inagu dabeecadaasan waa inaan dabeecadaasi aan ka wareegno aan sigaarkaasi aan iska joojino inta xanuune uu keeno wax keena ma jiro oo waxyaalaha la qaatay caadiga way tahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay doctor waa tahay daawadayaal waxaan intaasi ku soo gabagabeynay barnaamijkeenii caafimaadka bulshada oo cadadkiisani aan ku soo qaadanay xanuunkaasi nacusba doctorku sidii noo macneynayay waa xanuun bulshada uu kala kulmo uu ka arkay daawadayaashuna sida aad la socoteenba ay iyaga laftarkoogu ay dareemeen in uu xanuunkaasi ama hayo ama ay u dhow yahay xanuunkaasi oo afka qalaad lagu yidhaahdo BPCO afka faransiiska iyadoo oo ingiriisiguna uu yahay COPD oo doctorkuna noogu macneeyay sambabka xaniban oo si aad noogu macneeyay aad iyo aad ayaana doctorka waqtigiisa qaaliga ah siiyey aan ugu mahadcelinaynaa doctor maxamed cusmaan xasan oo ku takhasus ah xanuunada sambabka ku dhaca sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa barnaamijkani oo iska kaashadaana golaha radioga iyo telefoonka jamhuuriyadda jabuuti iyo wasaaradda caafimaadka aanu mahadceliyo uun farsamayaqaanada habeenkani caawa ah codadka iyo sawirada suu keen gudbinayay xagga studioga maxamed cali maxamed qare iyo sidoo kale yaasiin suleymaan nasi waxaa kaloon u mahadcelinayaa habeeyaha ama isku dubiradaha barnaamijkani waa dhowr xasan oo dhammaantayaba aan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu